gudoomiyaha gobolka tugdheer maxamed cabdilaahi ibraahim nafaqo ayaa si rasmi ah caawa u shaaciyey inuu si rasmi ah u kala diray guddida gurmadka abaaraha ee gobolka tugdheer. shir jira idaysi wada jira gudoomiyaha gobolka tugdheer iyo guddida gurmadka abaaraha ee gobolka tugdheer ay ku qabteen halkan oo hotel kaafi, waxa uu gudoomiyuhu isagoo sababaynaya asbaabaha uu kala diray guddida gurmadka abaaraha ee gobolka tugdheer hadalladiisi ka mid ahaa sida tan: waxaan u mahadcelinaynaa guddiga heer gobol ee taakulaynta abaaraha ee runtii muddada dheer soo shaqaynayay, ee si geesinimo leh, xilkasnimo leh, daacadnimo leh runtii u shaqaynayay. Awalkan waxaan aan ka sheegaynaa guddigaygii isku tiimka ahaa ee aniga awalba aan waxay ahayd muddada aan ka codsaday inay la shaqeeyaan sida wanaagsanna runtii ila shaqeeyey, inaan maanta xilkii ka gudoomiye ahaan culayskii faraha badnaa ay saarnaa iyo runtii shaqadii ballaarnayd ay hayeen intaba inaan ka qaado, oo aniga haddii ilaha idmo arrinkii sidii awalba uuga socday gobolka aan gacanta ugu hayo, guddigana insha allahu tacaala aan ugu fududeeyo danihii badnaa iyo howlihii badnaa iyo runtii xilkasnimadii faraha badnayd ay guteen intaba inaan uga mahadceliyo caawa oo yidhahda aad iyo aad baa mahadsan tihiin, ma la mishkiri naasa laa yushkiri illah, qofkaan dadka u shukrin ilaahayna uma shukri noqo. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Insha allahu tacaala waxaan isku barannay shaqo wanaagsan, shaqo daacadnimo ah, iyo gurmad aan u gurmanaynay ehelkeenna iyo dadkeenna abaaruhu ay aafeeyeen. Insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa in aan qaadno noqon doontaan marjic, iyo haddii ilaahay idmo shaqadii halkeedii insha allahu tacaala aan anigu aan ka sii wadi doono. Gudoomiyaha guddida abaaraha gobolka tugdheer Sheekh Yuusuf oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqihii kala duwanaa ee soo gaadhay guddida gurmadka abaaraha gobolka tugdheer. runtii hawshaa sidaa uu gudoomiyuhu sheegay wax ila ah iyo wax carqaladi ma jirto, laakiin markay soo baxday in dad badan oo dee magaranaysaa iska cabatin badan iska jiraan oo xalxabsi badan iska jiro, gudoomiyuhu wuxuu jeclaystay in isaga lagxagxagto oo shaadhkayga nadiifta ahaa aan annaga loo sakhaynin, annana waa la yeelay taasna. sidaa uu sheegayna wixii uu nooga baahdo maadaama odayaasha gobolkaa nahay, culimadiisii nahay, ganacsatadiisii nahay, imikana wuxuu nooga baahdo diyaar baan ula nahayo waan ula qabanaynaa. Horta wax dhiba iyo wax dhaleecayna ma jirto. Waa Maxamed Ibraahim, British TV-ga qaranka Somaliland, Burco.